So you, the, all right, go ahead. And thank you, President, firstly, for all you did for and for the world and for mankind. I think you made a great contribution and you inspire a lot of young people across the world. But my question is slightly on East Africa, okay. Since you said, and you can ask me any question. Just last week, 400 young boys has died at the Mediterranean Sea, yeah. And trying to seek a better life, mm-hmm. Mostly left in Somalia. And those young boys has lost their livelihoods since there is a international ships coming to the Somali territorial water. And those ships has been trying to protect the international ships from the piracy. But at the same time, they have been dumping. There has been a lot of proven cases that they've been dumping a waste to the Somali Sea. And also there is a proven cases within the coast cities that children are dying with a strange diseases that they never seen. There is these things that come into the coast that came out from the sea. So today I had the opportunity to ask you, while you're here for the next 8 or 9 months that you have, can you kindly use your leverage within the international arena to galvanize the international community to look at this issue? And can you share some practical steps that you can take to ensure this doesn't happen? Well, I'll be honest with you. I'm not fully familiar with some of the issues you referred to. I'm certainly familiar with the challenges that Somalia has been going through. And we've been working aggressively to try to help Mogadishu develop a functioning state that can protect its people and that can get an economy moving that gives young people opportunity. I'm certainly familiar with the issues of privacy, of piracy, and the international concerns that led to many of these ships patrolling these areas. I'm less familiar with some of the issues that you discussed. So what I'll do is, after this meeting, as we're shaking hands, I'll try to get some additional information from you. One of the things I've learned as president is, although you can always fake your way through an answer, sometimes it's really good just to say, you know what, I don't know all the answers on this one. So I'll find out more about the specifics that you're talking about. All right. Aadan Cabdi-Aziz Matan oo kamid ah dhalinyarada ururka ATM oo ah urur ka dhisan dalka UK oo la dagaalama qabyaalada ayay u soo gashay in uu madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama weydiiyo su'aal ku saabsan dhalinyarada Soomaalida ee ku dhintay badda iyo waliba sunta lagu daadinayo badda Soomaaliya. Aadan ayaa kamid ah dhalinyaro far badan oo shalay ka qayb galay kulan dadweyne oo Obama ku qabtay magaalada London. Haddaba Maxamed Cabdi Sandheere oo dhinaca farsamada noo qaabilsan ayaa aadan matan khadka telefoonka ee London ku wareystay. Waxaan weydiiyey madaxweyne waxay noo tahay waqti aanu ku jirno bardiiq haddaan nahay umadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba, sababtaa waxaa naga dhintay 400 oo dhalinyaro ah isbuucii lasoo dhaafay. 400 oo dhalinyaro waxay waddankoodii iyo dadkoodii uga soo tageen arrimo badan oo isku jira oo ay ka mid yihiin markii la sumeeyey kalluunkoodii iyo waxay nolol maalmeedka kasoo saareen jeereen oo ay maraakiibtii tiri waxaan ka ilaalinaynaa badda nimanka burcadbadeed ah ay u ogolaadeen ama iyagiiba ay sameeyeen inay ku daadiyaan suntaasoo saameysay dadkii dad xeebeedkii iyo magaalooyinka ummadda Soomaaliyeed iyo nolol maalmeedkii dhalinyarada. Dhalinyarada markaas arintaas oo ay wax ka geystaan ama ay wax ka ogyihiin dowladaha ugu waaweyn adduunka ma naga ballan qaadi kartaa inaad waxyaalo ka qaban karto arintaas oo aad maanta hawlgelayso sidaad wax uga qaban lahayd arintaas? Mana isku keeni kartaa dowladaha adduunka ee caalamka weliba kuwa arrimaha lagu eedeeyo inay isku yimaadaan oo ay arrintan il runo ku eegaan? Waan gartay. Marka muxuu kugu jawaabay isaguna? Wuxuu ku jawaabay runtii si fiican oo lama socdo arintaas oo wax badan kama ogi arinta sunta lagu daadinayo badda Soomaaliyeed ama biyaha Soomaaliyeed. Waxaan ku ogahay waxay tahay buu dhahay inuu virusigaas uu isu keenay dowladaha adduunka si ay ula dagaalamaan. Waxaan kaloo ogahay buu dhahay inaanu Muqdisho iyo Soomaaliya isku dayno inay lugaheeda mar labaad ku istaagto
oo ay wadan oo ay adduunka ka gasho de meesha ay u qalantay inaan caasimada umada Soomaaliyeed iyo qaranka umada Soomaaliyeed laakiin si waxaan jeclaan lahaa inaad arintaa iga jaahil bixiso oo aad si fiican iigu sharaxdo marka markaan dhameeyo qodobadayda ayaan ku iimaanayaa markaas ayaan isweydaarsanaynaa inaan meeshan iskula soo xiriir lahayn arintan aynu si fiican uga sheekaysanaynaa marka kulankii kadib may saragteen ama mooda xidhideen ha markuu kusoo degay stage-ka meeshuu ka hadlayay wuu iu yimi wuxuu dhahay arrin muhiimaad ka hadashay waxaan rabaa arrintaas inaad iga jaahil bixisid sababtaa wax badan kama ogi wax badanna kama garanayo waana arrin aan horey la iigu keenay aan horey u maqalin in baddiina lagu daadiyo sum oo ciyaalkiinii ay ku dhalanayaan ama ay u dhimanayaan cudurro aan weligood la arkin buro waaweyn oo dee bahalihii qaadaya kiimikada iyo hubkana ay biyuhu soo harqinayaan oo ay imaanayaan badda qarkeeda weli arrintaa horey uma maqlin marka waxaan rabaa inaad iga jaahil bixisid oo aada iga wareysatid marka gabadhana ii shaqaysa gabadhan ayaan rabaa inay xidhiirkaaga kaa qaado haddii aanu weyno waqti aanu kugula kulanno marka inta aan joogo London wax dhibaataa miyay kugu tahay inaan white house-ka ku keenno waxaan ku ihi wax dhibaataa iguma hayso haddaad 30 daqiiqo isiisid 20 daqiiqo 15 daqiiqo oo adiga ah meel allaale meeshaa sidan kugu imaanaya arrintaana waa kaaga warramaya waan gartay markaa ballan ma lagu qabtay ballan weli layma qaban walaalow laakiin waxay igu tiri gabadhii waxaan isweydaarsanay emails shalay galabtina way soo wacday waxay tiri waan kugu soo warcelinayaa sida ugu dhaqsaha badan marka aan ogaado waqtiga ugu fudud laakiin waxay igu tiri siday u eg tahay uma malaynayo inay noqon doonto waqtigan uu joogo waddanka ingiriiska sababto dee boqoraddii iyo wiilasheedii iyo dee iyo waddankan oo olole ku jira meesha inay yurub ka bixi lahayn inay joogi lahayn waxyaalahaasaa lagu mashquulsan yahayo runtii umalayn maayo inoo dee ishugaygu ishugan aan soo ama xaaladan aan ka hadlay inay soo gelayso daariga meelaha ugu muhiimsan marka waxay tiri waanu annaga kula soo xidhiinayna haddii aa baydmo laakiin waxaan rajaynayaa inaan u sheego aan ku dhaho arrintan waa arrin hadda ummadda soomaaliyeed ma baabi'inayso laakiin boqolaalka sano oo soo socda waxay u tahay cawaaqib xumo fiishkayagii iyo khayraadkaygii badduna wuu dhimanayaa sababtoo suntan lagu daadinayo markaa 8 bilood aad joogtid 9 bilood aad joogtid fadlan awoodda aad ku leedahay iyo ixtiraamka lagaga haya adduunweynahaas ma isticmaali kartaa si aad isu keentid dowladahan iyo dadyoogan oo ay arrintan si fiican u falanqeeyaan ugana hadlaan runtan uga sheegaan waan gartay marka muddadaa gaabanaad sheegtay uu joogo in adiga lagugu yeedho aad iska aragtaan ood ka wada hadashaan kadibna uu wax ka qabto rajaynta lagbad ka qabta horta walaala waad iska taqaanaa nimankan siyaasiyiintu waa iska dhib badan yihin mamarka qaarkood marka runtii aniga rajadaydu aada uma sarreyso haddaan runta kuu sheego anigu waxaan jeclaan lahaa oo aan u sheegay oo uu isaguna uu tusay inuu interest garanayo inuu isagu ishuuga isagu inuu barto oo isagu ogaado xaaladdu waxay tahay intuu qof kale ka maqli lahaa oo uu ka maqlo dadkii deegaankaa kasoo jeeday ama soomaaliya ka yimi marka hadduu arrintaa dhegaysto dee waxaan rajaynayaa oo ilaahay ka baryaa inuu dhaho arrintan tiim baan u saarayaa bal ay eegaan taas waa rajada aan qabo hadday dhacdo hadday dhici weydana dee wixii awooddayna waa isku daynay oo arrinta waa soo reys garina laakiin haddaan runta ku sheego uma malaynayo inuu wax badan laga qabanayo uma malaynayo inuu muhiimad gaara siinayo laakiin waxaan rajaynayaa bal atleast inuu intuu dhegaysto oo maskax furan ku dhegaysto uu dhaho ama press release kasoo saaraan ama ay la hadlaan waddamadan gaarka ah sunta daadinayay intay communication la sameeyaan ay dhahaan waxaan waa lama aqbali karo waxayna cawaaqib kubxumo ku tahay danaha maraykanka oo uu kaleeyahay geeska africa oo weliba soomaaliya kaleeyahay waxay cawaaqib xumo u tahay sidii loola dagaalami lahaa nimanka argagixisadaa sababto haddaad ciyaalkii raasuntoodii biyahoodii ka sumaysid oo kalluunkoodii ka laysid oo aysan doomahoodii aysan aadi karin oo hadday baddoodii iyo biyahoodii galaan xabad laga horkeenayo optionka waxa usoo haray oo ay samayn karaan ayaa iska yar marka waxay taas ubeeraysaa inay ka qayb galaan alqaacide iyo al-shabaab iyo waxyaalaha kale iyo inay reerahoodii intay ku laabtaan ay qabiil u dagaalamaan iyo waxyaalahaas oo muhimkaas waxyaalahaasna waa waxyaalahay ka dagaalamaya nimankan maraykanku hadda kaasi wuxuu ahaa aadan cabdicasiis mataan oo ku sugan London wuxuuna u warramayey maxamed cabdisandheere